warbaahinta la hadlay waxa uu adiga iyo safiirka Imaaraadka Carabta Soomaaliland u qaabilsan idu ku baaqay inaad casishaan arrintaa wuxuu la xidhiidhinaya shirkadii dhowaan hadalhaynteed soo baxday adiguna aad ka hadashay arrintaas sidaad u aragtaa bismillaahi raxmaani raxiim horta marka ugu horreysa guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan cirro waa nin muddo badanna isnaqeynay asxaabna nahay waana nin siyaasiya dee wuxuu doonana wuu odhan karaa inkastoo aan filayo markan in tale la siiyey runtii aan sax ahayn oo isagu markaa uu talada aan kusoo jeediyay arrinkan annagu Somaliland waxa usoo kordhay runtii oo aad iyo aad ah arrin loogu faano maaha arrin laga daafaco had iyo jeer kamarooyinka hortooda iyo telefishinka waxay inoo soo kordhay oo inoo suurtagalay in shirkad ay dowladdu leedahay dad ma laha anigu meli baashana ma laha dowladda iska leh Somaliland Investment Company baa la yidhaahdaa inay nooga suurto gashay inaynu ka diiwaangelino xarunta maaliyadda ee Dubai caalamiga ah kambanigaasoo runtii wax badan inaga caawinaya sidii aynu la dhaqmi lahayn caalamka intiisa kale kambanigana ma wuxuu hoos yimaadaa maamul ahaan wasaaradda maaliyadda ayuu hoos yimaadaa kambanigu imika ma laha hanti ma laha waa kambani cusub weeye laakiin wuu kambani noo suurtagelin karaa inaan la ganacsano caalamka intiisa kale iyo inaan maalgashiba aynu helo inoo noqdo jid laynoo soo maro dabcan boorka laba qof baa ku qoran waxaa ku qoran aniga iyo baasha ku qoran laakiin marka dee la diiwaan gelinayo kambani meeshaad intaba ka diiwaan geli wen magacyo la qadimo wen magacyo la geeyo magacyadaas weliba weynay ahaadaan kuwo marka dee la baaro baaritaan baa lagu sameeyaa magac walbaba ay suurtagal u tahay markaa in la xaqiijiyo marka waxaa ku haboon markaasoo kale magaca qof deganba meesha baasha waxaa dee sigu waa safiirkeen weeye meeshana deganaa arrinkana ka shaqeeyey arrinkana waxaa ka shaqeeyey looyaraa ka shaqeeyey waqti badan baa galo looyara runtii ay geliyeen marka horta magacu waa sidaas waa magac laakiin weliba magaca dee waxaa keenay xilka qofku iskama magaciisa iskama qadimeeni xilkaa keenay marka qofku maadaama uu joogo meeshii kambaniga laga diiwaan gelinayay waddankan de isagu matalayay iyo xilka uu hayay dabcan de magaciisa la qadimay anugu halkan kasoo galay waxa weeye maadaama aan ahaa hogaamiyihii iyo guddoomiyihii ciddii la gelaysay maxaan idhaahdaa heshiiska shirkadda maxaliga Dubai oo ay naga caawisay arrinka runtii aad iyo aad nooga caawisay marka waxaan runtii aan ugu baaqayaa dadka inay soo dhaweeyaan maxaan idhaahdaa guusha aynu gaarnay waxaan kaloo kan uga caddaynayaa maaha shirkad loo samaystay in wax lagu xado amba lagu takrifalo maaha taas weeye runtii insaa la yidhaahdana waa ceeb weeye waa wax laga xishooda weeye fahmaasintii way wasiiriin laba su-aalood ayaan jeclay inaan ku weydiiyo mid waxa weeye adiga iyo safiirka marka laga tago waxaa jiraan in magaciisa haddaan khatarayn cabdiraxmaan lagu sheegay in ninkaas ay deegaan dhow isku yihiin waa sida leeyahay wasiirka hore ee maaliyadda bal warkaasi ma jiraa warka labaad sacad cali shire xukuumaddii horena waad ka mid aheyd inta badanna wasiirada dadku shicibkii ay aada u aamisan yihiin markaanu raayiyan ururinay ayaad ka mid tahay safiirkii hore imaaraadka dalka wax badan uu keenay dadku sas weyn ayay ka qabaan markaa waddada safiirkaasi oo dadku khalda badan u arki jireen sacadna waa ku biiray baa la leeyahay balhadda war asaa diwaan ka jawaabay runtii su-aashaas wax ka khaldan shirkadaas ma jiraan wax ka xumina ma jiraan waa wax runtii la soo dhaweeyey qofkana maaha in la eedeeyo oo dembile laga dhigo isagaan dembi gelin taasaaba dembiya runtii waa wax laga xishooda weeye weliba in la siyaasadeeyo arrinkan oo kale wax la xishooday shirkada dadka iskale reer Somaliland idinka iskale idinkay idin faa'iido tahay maaha wax ashkhaasi ay leedahay wax ashkhaasi ku takrifalaysana maaha xoolaa lagu nisanayaana waxaan jeclaan lahaa qofka leh xoolaa lagu nisanay si loogu nisanayo inuu dadka usoo bandhigo u sharaxo taasi wax jira maaha arrinka xoghaynta cabdiraxmaan kambaniga markan la diinwaan gelinayo wuxuu leeyahay guddi amba board iyo xoghayn buu leeyahay
markaan ku waxa xogaynta waxana runtii oo ogolaado decreto ku soo ku magacaabay in xilka uu hayo madaxweynihii hore oo decreto ayuu mataqaan ayuu xogayn ku yahay qofkeen la yiraahdo maxaan ilaahday cid buu ehelaa oo dambi ay u noqoto ehelnimadu taas waxa weeye waa khald weeye wax dambi isugu sameeyay ma jirto kaliya waxa weeye xogaynta shirkada cusub weeye waana nin shahaadadooda haystay aqoonsiga maxaa ilaahday cilmigi wax looga baahnaa dikriyatana lagu magacaabay.